biya baxa degdeg ah ee yimaada guurka kadib maxaa sababi karaa isleeda? Aada u mahadsan tahay. Waxa ay asal ka ah annaga waxaan joognaa waddan aan aada stable u ahayn, kulama ay psychological problem ay kula soo daristo saameynteeda way yeelanaysaa. waxaa kaloo jiri karo infections, waxaa kaloo jiri karo in himadii guriga, in markaad guriga tagtaba aan lagugu abuurinba in ay himo ay timaado oo qofkii macnaha kalsoonidii guriga uusan haysanin haddii inta badan gurigiiba kaad soo gasho, haddii caraf badan uu leeyahay, xaajida ay isu diyaariso. waxaad arkaysaa shareecadan islaamku xiliyada booqashada wixii cishaa ka dambeeya inaan aada loo doorbidin, iyo xiliyada duhurka waa xiliyada marka loogu talagalay inay haweeneyda isu diyaariso, inay himigeliso lamaaneed, inay hamigeliso oo ay u diyaarsanaata mar walba, hadday ahaan lahayd environmentigii oo gurigii, iyo hadday shaksiyan ayaday ahaan lahaydba. hadda magaalada awal waxaas ma jiri jirin, waxaad arkaysaa dhar gaaroo lagu leeyahy, waa dharka sariirta iyo si marka waxaasoo dhan waxaa un la badinayaa un macnaha in ay hooyadii ama hawogeliso ay dareenkiisii ay indhaha ka tusto. Absolutely. Marka waxaasoo dhan waxaa loo socdaa waxay tahay stress ama psychological problemkan in meesha laga saaro. Tusaale marka taa bedelkeeda qofkii wuxuu la kulmayaa buuq iyo diyaar garow la-aan, taasaa keenaysa in himadiisii hoos u dhacdo. Absolutely. Mushkilada ugu badan waa la dhihi karaa weliba, waayo haddii markaad guriga soo gasho adoo maantoo dhan shaqadii iyo buuqii iyo ku jiray, markii lagaa horkeeno shukumaankii lagaa horkeeno ma garanaysaa, shukumaankii carfaayo, dharkii lagaaxaajisodhowwaxaa laga yaabaa xilliga xaafadda aad tegi jirta inaad ka soo hormarto. marka taas waxay keeni oo ay macnaha niyadaadu kuu jeedo goobtana siinada. Absolutely. Marka hadalladeeda markaad guriga albaabka soo gashay iyo qaab dhaqankeeda, waxaa la rabaa maskaxdaada automatikali inay usoo xaadirto adoonan weli arkin xaajida. Waan rajeynayaa xaasas badani inay ka faa'iidaysan doonaan, raggoodana ay gacanta ku dhigi doonaan. Waa yahay marka weli costan ku jirna waxaa keeni kara prostatekii inuu infection ku dhasho. Prostateka waa qanjirka raganimadu inta badan u qaabilsan, oo haddii la saaro inta badan markii da'da 40 ka weyn ayaa waxaa ku dhaca xanuun la dhahay BPH, benign prostate hyperplasia, aada u dhaca sanadan dambe. Qanjirkaasaa weynaanayo, then waa la qalaa. Marka mushkilada ugu badan aan ka hadlay waxay tahay qanjirkaas haddii la saaro it means ma jiraysa waxaa waaye raganimada dhammeed meesha ka baxaysa. Waxaa taa bedelkeeda oo la mid ah oo dadka da'yarta ku dhaco in qanjirkiiba uu infection ku dhaco, prostate inflammation inuu jiri karo. Marka taasna way sababi kartaa. Marka faktorku waxay noqon kartaa mid ka imaanayso environmentigii ama shaqsigii qofku uu la tacaamulayay, ama waxay noqon kartaa locally mushkilo asiga haysato biologically oo kaleeto, in hormoonadii qofka ay wax ka qaldan yihiin. Hormoonadan raganimada aadka u xoojiyo in ay wax ka qaldan yihiin, taas laftirkeeda saameyn bay ku yeelan kartaa. waxaa kaloo jiri karo neurotransmitterski maskaxda, imbalsayaal waxaa jiro neurotransmitters hormones loo yaqaano oo ka qayb qaato gudbinta maskaxda. marka haddii waxaasoo dhan ay qaldan yihiin, waa ay dhici karaan